wacan oo wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee maracaddashow qodobada waxaa ka mid a guusha madaxweyne erdogan uu gaaray markii toddobaad qaabka uu caalamka ula dhaqmayo iyo sidoo kale xorriyadda turkiga uu gaaraya sanadka aakuaaaaiyoewararkii ugu dambeeyey gantaallada mamnuuca ka aa dunida ee kuuriyada waqooyi ay gantay iyo sidoo kale halka ay la bartilmaamaysatay kulankii ugu horreeyey ee dhex maray dawladaha maraykanka iyo turkiga kadib doorashadii joy biden iyo kodobo kale ayaan goordhow kugula wadaagi doonnaa barnaamijka mar kale ku soo dhowow falankaynta siyaasadda iyo arimaha sirdoonka ee marcadda showtürkiye gelejeyin en büyük haba yolu ulashım alt yapısına saahib ülkesi olarak dunyada ilk siralarda yer alajaktir xisbi xaakimka talada haya ee dowlada turkiga ee lagu magacaabo xisbiga cadaalada iyo horumarka ee dowladaasi turkiga ayaa wuxu shirkoodii sagaalii tobnaad uu qabsaday gelankii dambe ee shalay waxaana tanii markii xisbigaasi la aasaasay ay qabsadeen kulankooda waxaana shirkaasi ciwaan looga dhigay kalsoonida iyo deganaanta dowlada turkiga iyado oo la isku diyaarinayo doorashada sanadka aa kunaeaala filayo inay ka dhacdo gudaha dalka turkiga kulanka waxaa ka qaybgala madaxweynaha talada haya rajab tayib erdogan iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga waxaa sidoo kale ka qaybgalay oo lagu martiqaaday koow iyo toban xisbi siyaasadeed kuwaasoo ka dhisan gudaha dalka turkiga muddadii shirkaasi uu socday doorasho ka dhacday xisbiga dhexdiisa taasoo codadka ay ku dhiibteen kun shan boqol iyo lixdan xubnood ayaa xisbigaasi waxay mar kale a dib ay ugu doorteen oo codka kalsoonida ay siiyean madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan erdogan ayaa waxaa loo doortay inuu markale xisbigaasi uu hogaamiyo sidoo kalena doorashada laba kun aaataniyosadex uu ku matelo iyadoo ra-iisul wasaariyor ee dalka turkiga bin cali yeldirim iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo nucmaan qurtulmuus loo doortay ku-xigeenadiisa sidoo kale waxaa sare loo qaaday hogaanka sare ee xisbiga iyadaoo laga dhigay toddobaatan iyo shan xubnood oo golaha dhexe ah halka markii hore ay ahaayeen konton xubneed waxaana natiijooyinkii soo baxday ay muujinayaan isbeddel weyn oo ka dhacay xisbiga dhexdiisa arinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in saraakiil badan oo horey siyaasadda dalkaasi caan uga ahaa sidoo kalena xisbiga qeybka ahaa magacyadooda ay dib loo soo celiyey waxaana tani ay ka dhigantahay isbedelka dhawaan lagu sameyn doono xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne erdogan kana dhisan magaalada ankara iyadoo wasiiro badan xilalkooda isbedel lagu sameyn doono kuwo cusubna la magacaabi doono qorshahan ayaa xisbiga waxay ugu dan leeyihiin siday ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada cusub ee lagu wada inay ka dhacda dalka turkiga sanadka laba kun labaatan iyo saddex taasoo xisbiga ay ka go-an tahay inay ku guuleystaan inay dib ay ugu suurto geliyaan hogaanka dalkaasi ina mar kale ay qabtaan maadaama ay doonayaan inay dhisaan xukuumad tayeysan oo dalka turkiga ka hirgisha madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan oo khudbad ka jeediyay kadib munaasabadiisii doorashada ayaa wuxauu sheegay in xisbigooda ay sii wadi doonaan inay ka shaqeeyaan ahdaafta ay leeyihiin sanadka laba kun labaatan iyo saddex xiligaas oo ay doonayaan in guula la taaban kara ay gaarsiiyaan dalka turkiga islamarkaana ay ugu magacdareen inay tahay sanadka xuriyadda mar kale ay helayaan dadka reer turki madaxweynaha dowlada turkiga waxaa kaloo uu sheegay in xisbigiisa ay dadaal xooganay ku bixiyeen sidii laba kun labaatan iyo saddex natiijooyin wax ku ool ah ay caalamka y ugu soo bandhigi lahaayeen iyadoo xilligaasina ay ka baxayaan heshiiskii boqolka sana ah ee turkiga ka mamnuucaya waxyaabo badan oo madaxweynihii hore ee dalka turkiga loona yaqaano aasaasaha jamhuuriyadda turkiga mustafa kamaal ataa turki uu horay u saxiixay boqol sano ka hor madaxweyne erdogan waxaa kale uu ka hadlay qaabka ay doonayaan inay dunida doona ula macaamilaan khudbadii uu jeediyey ayaa waxauu ku sheegay inay sii wadi doonaan in xiriir wanaagsan ay la sameeyaan waddan walba oo dunida ku yaala laga soo bilaabo mareykanka iyo laa ruushka laga bilaaba midooda yurub ilaa wadamada carbeed waxaana uu sheegay dhammaantood inay ixtiraam ay kula noolaan doonaan sida u u dhiga madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan hadalkiisa kadib khudbadii u jeediyey xisbiga cadaalada iyo horumarka ee dowladda dalkaasi hogaaminaya iminka ugu dambeyntii wuxuu sheegay inay ka shaqayn doonaan saameynta ay ku yeelan doonaan wadamada dunida waxa uu si gaara u xusay inay ka shaqayn doonaan tayeynta ciidamada qalabkasida oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan dunida inteeda kale waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa sidee ayaad u aragtaa in madaxweyne erdogan markii toddobaad hogaankii xisbiga loo doorto maxayse kula tahay guusha auaiyoae doorashaduu kasoo hoyn doono xisbiga erdogan uu hogaaminayo aragtidaada qaybta hoose ku reeb markaana aan eegno dowladaha kuuriyada koonfuree jabaan iyo maraykanka oo isu diyaarinaya bilaabida dhoolatus ay sameeyaan ayaa waxay sheegeen in subaxnimadii maanta dowladda kuuriyada waqooyi ay gantaallo la dhacda biyaha dhanka galbeedka siduu hadalaka u dhigay waqooyiga kuuriya ayaa waxay soo saareen hub aada u culus iyadaoo ay soo bandhigayaan wax u muuqda gantaalo cusub oo qaaradaha isaga kala goosha oo dhoolotus lagu sameynayay oktoobartii lasoo dhaafay kuuriyada waqooyo ayaa laba gantaal oo la tohonsan yahay inay yihiin kuwa ridada dhexe waxay ku tuurtay badda xeebteeda bari ra-iisul wasaaraha dowladda jabaan ninka lagu magacaabo sugayo shahiidi ayaa sidaasi sheegay maanta waxaana uu xaqiijiyay in iyaga iyo kuuriyada koonfureed iyo mareykankaba ay dhowlatuse isu diyaarinayeen xiliga gantaalkani lasoo ridayey waqooyiga kuureya ayaa laga mamnuucay inay soo saarta gantaalada balastigada sida ku xusan qaraarada golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxaana la sheegay in iminka kuuriyada waqooyi laba gantaal oo balastiga ay ku riday xeebaha dhanka koonfureed sida lagu sheegay macluumaadka wararka kale ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in labada gantaal ee cruiska ah ee dowlada kour yada waqooyi ay ku garaacday xeebaha dhanka galbeed iyadoo ilaa iminkaan logeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay labadaani gantaal ee ah kuwa balastic ee cruiska loo yaqaano oo kour iyada waqooyi ay ku weerartay xeebaha dhanka galbeed ee dowladahani ay doonayeen in dhoolotooska ay ku sameeyaan xiisada gobolka ayaa sii kordhaysay iyadoo aanan la ogeyn sida xaalka u noqon doono tan iyo markii joy biden uu loo doortay madaxtinimada dalka maraykanka waxyaabaha kasoo kordhana macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah markana aan eegno macluumaadyada ugu waaweyn kulankii dhex mare maraykanka iyo sidoo kale dowlada turkiga wasiirada arrimaha dibada ee dowladaha turkiga iyo maraykanka ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada brasales ee caasimada dalka beljumka kadib markii wadahadal koobana yeeshan ayaa wasiirka arimaha dibada ee dowlada turkiga malid jav olo waxa uu sheegay in malintiarbacaadula kulmaywairaarmiaaamarn oaawada hadlearimo dhowr a oo ay kamid yiiin wanaajintacalaaaadaudhexeeymar iyo sid al turi waxaanisu raacnay xoaaarimiaaamarinan yeelano ulamo kale oo la doona ina ka dhacaan ama turkiga ama gudaha dalka markanka sidaas ayuuwarbaaintauheegay malijv olo waaa in kulankani uu yahay kii ugu horeeyay oo ay yeeshaan labada wasiiradood kadib markii ay ka qeybgaleen shirka gaashaan buurta nato kaas oo ka dhacay magaalada brasales kulankan ayaa uu xogaya arrimaha dibadda ee dowlada mareykanka antony plinken waxa ay ka wada hadleen dowlada turkiga gaar ahaan wasiirkooda arrimaha dibadda arimaha syriya ciraaq iyo sidoo kale taageerada dowlada libiya arrimaha sida gaarka ay kaga wada hadleenna waxaa kamid ah dalabaadka dowlada turkiga laga doonayo inay dib kaga laabato heshiisyadii ay dowlada ruushka ay kula gashay anaanka difaaca hawada ee x afar boqol loo yaqaano laakiin dowlada turkiga ayaa waxay sheegtay inay kala hadashay dowladda mareykanka arrimahay kamid yihiin sidii dowladda maraykanka ee argagixiso uga aqoonsan lahayd xubnahaay dowlada turkiga dhankooda argagixisaday u aqoonsan yihiin laakiin xaalada ayaa sidaas ka adkaan doonta sababtoa mareykanka marnaba y b j iyo b k k argagixisa uma aqoonsana waa kulankii ugu horeeyay oo wasiirada arimaha dibada ee dalalka turkiga iyo sidoo kale mareykanka dhexmara tanay markii joy biden uu antony plinkan u xushay inuu noqdo xogayhiisa arimaha dibadda falanqeyntii siyaasadii arimaha sirdoonka waanagintaa qeybtan qeyb xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo Türkiye geleceğin en büyük hava yolu ulaşım altyapısına sahip ülkesi olarak dünyada ilk sıralarda yer alacaktır. Türkiye'nin iklim şartları sebebiyle üretimi sınırlı olan birkaç ürün dışında tarımda dışa bağımlılığı kesinlikle söz konusu değildir.